shir lagu qiimeynayo waxqabadka iyo caqabadaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo 3 biloodba mar la qabto ayaa waxa ka qaybgalaya saraakiisha laamaha maamul goboleedyada, waxaana diirada lagu saaraya dardargelinta howlaha bulshada loo hayo kusimaha agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Abdullahi Bashir Shiine ayaa faahfaahin ka bixiyay howlihii ay soo qabteen iyo kuwa kale ee horyaalla. Intii 3 bilood la soo dhaafay, waxyaabaha aan qabannay waxaa ka mid ah noo hirgalay, waxaa la furay xafiiska baasaboorada ee degmada Baraawe, waxaa la soo diyaariyey qiimeynta degmooyinka Matabaan iyo Waajid, waxaa la dhameeyey dhismaha barxuduudeedka Khaydar, waxaa kaloo dhismihiisa la bilaabay xafiiska laanta shanaad agaasinkeeda guud ee Dhuusamareeb in la soo qiimeeyo. Waxaa akhrinta labaad maray labadii sharci ee socdaalka jinsiyadda ka yaalay baarlamaanka ama golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Marka howlahaas iyo wixii maaragtaa hadda aan diyaarinayno ayaan tan iyo maanta kasoo saari doonaa warmurtiyeed madaxda laamaha ee jooga iyo madaxda waaxiyaha iyo dhammaan hay-addu waxay u diyaargaroobaysaa markaas 3 bilood ee soo socota oo ah kala guurka sanadkan dhammaadkiisa iyo bilowga sanadka soo socda. Ugu dambeenna, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in la fulin doono shuruucyo fara badan oo horyaalla baarlamaanka, waxtarna u leh hay-adda iyo dhammaan shaqaalaha. Waa idin bogaadinaynaa sharciyada iyo alla si xuquuqdiina u heshiina waa dabagelaynaa haddii la yiraahdo baarlamaanka shuruucda taalla. Kuwaas waa ka xumaa sida ragga iga horreeyay sheegeen in maxaan ku yiraa rag jaamiciyiina aqoonyahanaa waddanka wax weyn u haya inay lacag aad u yar ay ku shaqeeyaan. Waa dul qaadateen intii tabartiina adduunka waxaa la yiraahdo waa meel ku gaar. 200 waxaan ku gaaraynaa insha allah in xuquuqdiina lasoo dhiciyo. Waana ka howlgalaynaa in shuruucdaas maxaan ku yiraahdaa aan howlgalno in sharciyada baarlamaanka yaalla maxaan ku yiraahdaa la fuliyo. Waa howlgalaynaa haddii la yiraahdo.